isbarbardhig kooban oo aan ku eegi doono awoodaha militari ee dalalka labada Kuuriyood waqti xaalad saansaan colaalada ay ka ogan tahay gacankaasi Kuuriya. iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xoogaysanayso dhibaatada dhex taala dalalka reer galbeedka iyo waddanka waqooyiga Kuuriya. maalmihii ugu dambeeyayna xaaladdu gaadhay in la isugu hanjabo weeraro militari oo dhinaca nukleerka ah. ayaynu warbixintan kooban ku eegi doonaa bal isbarbardhig kooban aan ku samayno awoodda ciidan ee dalalka Kuuriyada waqooyi iyo Kuuriyada koonfureed oo cadaawad gaar ah iyaga si gaar ah u dhexayso, iyadoo dalkaasi koonfurta Kuuriya uu yahay waddan Mareykan ku taageero. inkasta oo dalka waqooyiga Kuuriya yahay mid shuuci ah, sidoo kalena muddo badan dunida reer galbeedku ku hayay cunaqabatayn dhaqaale, haddana dalkaasi waxa uu leeyahay awood militari iyo ciidan oo aan la dhayalsan karin, halka uu sanadihii ugu dambeeyey si weyn horumar ugu sameynayay awooddiisa dhinaca gantaala xiriirada dhexe iyo kuwa dheerba, kuwaasi oo weliba awood u leh inay qaadi karaan madaxyada hubka nukleerka oo duqayn kara qaarada dhaadheer. dhinaca Kuuriyada Koonfureed, iyadu waa waddan furfuran oo dhaqaale xoogan leh, sidoo kalena dhabarka ku haysa waddanka Mareykanka oo isagu taageerada buuxda mar walba la barbar taagan. waddanka koonfurta Kuuriya waxa uu leeyahay awood militari iyo dhaqaale oo aad iyo aad u xoogan isaga laftiisu. bal haddaba isbarbardhig kooban aan ku sameyno labadan Kuuriyood oo ah laba waddan oo cadaawad weyn oo gunaahi u dhexayso. tirada ciidamada waddanka waqooyiga Kuuriya waxay dhanyihiin 1,106,000 oo askari, halka ay tirada ciidamada Kuuriyada Koonfureed ka yihiin 607,800 oo askari. Kuuriyada waqooyi waxay haystaan in ka badan 3,500 oo taangi, 504 diyaaradood iyo 36 isugu jira maraakiibta diyaaradaha xambaara ee dagaalka iyo gujisyada badda hoostiisa quusa. Kuuriyada Koonfureed waxay isagu haystaa 2,750 taangi, halka uu ka haysto sidoo kale 476 diyaaradood oo noocyada dagaalka iyo ciidamada isugu jira, iyo weliba in ka badan 13 maraakiibta dagaalka ah, kuwa diyaaradaha xambaara iyo kuwa gujiska ahba. gantaalaha Kuuriyada waqooyi waxay gaari karaan oo wax ka duqayn karaan 1,000 km ilaa 6,000 oo kilomitir in ka badan, waxaanay badi gantaalahaasi gaari karaan dalalka Japan, Hindiya, Shiinaha ilaa Mareykanka oo ay wax ka duqayn karaan. waxyaabaha awood ahaan ay ku wanaagsan yihiin ciidamada waqooyiga Kuuriya waxaa ka mid ah iyaga oo leh in ka badan 4,000 oo godad marina ah oo dhulka hoostiisa ka qodan, kuwaasi oo xidhiidhsan xuduudda u dhaxaysa dalalka waqooyiga Kuuriya iyo koonfurta Kuuriya, gudahana u gala koonfurta Kuuriya. godadkan ayaa ah kuwa dagaalka loogu talagalay oo qarsoodi ah oo ku dhawaad 60 sano la qoday. waxyaabaha kale ee waddanka waqooyiga Kuuriya ay aadka ugu fiican yihiin waxaa ka mid ah ee ay khatarta ku yihiin iyagoo shacabkoodu ay wada yihiin dad wada militari ah, ugu yaraanna haysta tababar 2 sannadood. qof kasta oo dalkan u dhashay oo shacab ahay waxa uu leeyahay tababar ugu yaraan 2 sannadood ah oo militari. daraasadan aan kasoo dheeganay diyaariyey oo ka tirsan macadka Military Global Studies waxa uu leeyahay haddiiba dagaal qaraari labadan dal dhex maro waxa uu noqon doonaa mid lagu hoobto oo aan si dhib yar lagu kala guleysan iyadoo labada dhinacba ku baabi'i karaan.